agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Axmed Abubakar Maxamed ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilkii ugu wareejiyay agaasimihii uu dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaan uu soo magacaabay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta munaasabada xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta dhexdeeda ayaa waxa xafladda xil wareejinta ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta madax ka socota xukuumadda Soomaaliland iyo badi shaqaale weynaha ka howlgala wasaaraddaasi xafladana waxa hadal ka jeediyay dadweyne aad u tiro badan ugu horreeyna waxa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Waji iyo sidoo kale maareeyaha telefishinka qaranka Soomaaliland Khadar Maxamed Akule iyo sidoo kale qaar ka mid ah xukuumadda Soomaaliland shaqaalaha guud ahaan wasaaradda warfaafinta ka howlgala meel kasta ay tahayba television idaacad dawr iyo muxuu ahaa sooleynta iyo qaybaha kale ku sii hooseeya waayo waxa weeyaan shaqada qaranka ee hawsha ay hayaan baaxad leh waa mid aad u culus waxaan rajeynayaa insha Allah in maalmaha kamid ah dhammaantiin wada farxi doontaan insha Allah taala mas'uuliyiinta xilka la kala wareegaya sunaha dawladnimo iyo xurmada iyo maamuuska maamul dawladeed uu leeyahay ay kamid tahay مسؤولية هيسين الأولى عد كلام بيم أديك المسؤولية دميل كلام وين بدو سيادة التلاحظ أبو كروحان هو أنت هاكم فرداية أنت كلاين جم قالوا وسالة الشعلات ويتنان ولا لي كبير سيكي وبشر مفانيو أنا أحمد والله خصم يايو والله أنت هاكم فرداية وقضية لا ندر بدو وحلا عبور ولا بكتشرو أرددوا دي سؤال المعمرة أما جسمه كله هاي بكتارو كله وكوي بمن طلع كوردنا عبور عمل هودينا الخير كاني مساعدتي وهرنا جسمه كله هاي سوى جمهورية كتيسنا برنامج صوصارة وهذا ريو جيسا برنامج كويس مركوا إحنا من أكو أمانية لبعض الجود أو كلا بدرين لو حنور الله هل كان تيجي سنة واحد تيجي سنة كان شهري هل كان واحد كان تيجي سنة عندكم فارقة حصل سوى له عصبة وين تيجي وبحر وربابته وانا وبكرنيسا وانا صحفيا ويلو يلا مغلاموي بهال كلام اي ركب كلامي هوا يلو وزارة اي تاي جد واي تاي شوي وانا بيشاريين بلاهين aakhirkii xafladaasi waxa soo gabagabeeyay oo hadalka iska daba maray agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Axmed Abubakar Maxamed iyo sidoo kale agaasimahan cusub ee dhawaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ee uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Xasan Cumar Hori waxaana halkaasi ka jeediyeen hadallo oo halkii wasaaradda jumhuriyadda Soomaaliland u bixiyay iyo markaa mustaqbalkeeda laga soo saaray agaasimeedii guddi magacaabay aad iyo aad ugu mahadsantahay madaxweyne haddaad akhrideen warqadda madaxweynuhu igu magacaabay iyo mas'uuliyiinta kale saddex erayo ku jira ayaa runtii culays iyo ku saaray markaa mas'uuliyad weyn markuu madaxweynaha qaranka guuraa markaan arkay kartidaada hufnaantaada iyo daacadnimadaada runtii waa mas'uuliyad aad iyo aad culus madaxweyne waxaan ka balan qaadayaa ilaahay hortii iyo dhammaan shacabka ka jooga inaan mas'uuliyadda labada mar labaad igu aamintay aan qaranka si daacad ugu shaqayn doono tilmaamkana wasaaradda waxa lagu xantaa ay runtu tahay waa wasaaradaha ugu dakhliga badan ugu kharashka badan wax ugu miisaaniyadda badan ragayga hore meel baan kaga tagnay wasiirka maanta jooga wasiiru dowlaha jooga wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud waxay ku suntan yihiin raggii waxaa sooray shaqaalaha wasaaradda وما أنت نور بلي سكيل A B B C C أنا دون أبغى سكتي أم بقال الدون وأوجه غرفة بلد باتشلا waxay halkaasi la kala wareegeen xilkii Khalid Yusuf Xasan Khalid Fantastic Television caalamiga Somali News magaalada Hargeysa